dambarkan ka weeriyay inta dirida soo joogay ku dagaalan reerkeenu nahay baa waxay dilay oo waxay daashaday qabiilay ku dagaya teer iyo dur ayaan ha doqon lahaystaa oo dantiisa ugu gaaraya iyo daacad uu ahaay dusha waxa ku sidbaaniyaal daasadii tubay nin doonay kursigaas inuu fuulo inuu adiga caafimaadkaaga nabadgelyadaada dhaqaalahaaga jiritaankaaga waxbarashadaada qarannimadaada sharaftaada uu ku ciyaaro in ururada la furo 10 sano mar la furo taasna waqtigeedu wuu taagan yahay 6 bilood ka hor waliba xabada federaalka weli la isku ridayaa rag bay wadnaha kaga dhacaysaa maanta walaalayaal waxa jira wadciga maanta aynu ku jirno waa ogtihiin guud ahaan horta meel wanaagsan baynu maraynaa nabadgelya jirta alxamdulillahi rabbil caalamiin abaartan ilaahay naga soo jabiyo laakiin fiintu waxa la yiri waxay ka sii oydaa roobka soo socda waxa weeye waxaanu ka qaylinayna wax kale maaha muwaadiniinta halkan isugu yimi oo ah ururo kala duwan maanta halkan shir bay ku galeen markaan isla eegno oo darsnay arrimo fara badan waxaanu aragnay waxyaalo badan oo dalkan oo baylaha ku jira inay jiraan baylahduna meel qura kama socoto ah muxaafad iyo mucaarad ba dalkani khatar bay ku yihiin saddexda xisbi ay ka jira isku aragti bay ka duulayaan midaan habaysnayn bay ka duulayaan booshaaq iyo khudbado aan loo baahnayn arri aan loo baahnayn iyo qabyaalad iyo dad kicin iyo dad isku diris iyo ummad kicin bay ayay ka duulayaan waxaanu halkan kala hadlaynaa dhalinyarada oo ah runtii 700 qarankan dadka ugu badan mataqaanaa qarankan aan yahay iyaga ayay khusaysaa maanta nabadgelyo xumada halkan ka dhacdaa nimanka la rabo inay badbaadiyaan dalka waa dhalinyarada rag iyo dumarba waxaan leenahay dhalinyaro adeerayaal waxay yeelaysaan mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa dalkiinoo mida dalkiinoo nabada dalkiinoo isjecel inanka bari iyo koonfur iyo galbeed dhinac walba ha jooga somalilandarka ahy inuu garabkaaga yahay oo walaalkaa yahay oo kula mid yahay midnimada noocaasa nin dan leh nin dan leh nin dan leh yuudisejin dalkan ummadda somalilan tacab badan baa kaga jira wadarkiiseena waxaa isu goodiyeyey xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga kulmiye xaqiiqo marka laga hadlo aragtiyahoodii markaad eegto waxaa laala waxay ku kala duwan yihiin oo isku aragti dhaamaan ma jiraan xusbiga xukuumiga ah iyo qolada mucaaradka ah midna afkiisa kama dhowrin qabyaalad iyo kicin waxay u muuqdaan nin kursiga xijisanaya iyo nin kursiga ka kicinaya oo leh iga kac uma muuqato shacabka somalilan iyo qarannimada waxay ku ilaaweyn kuraasta qaarna fadhiyaan qaarna ay doonayaan bay ku ilaaweyn dadka daayartaah ee dhallinyarada ah ee reer somalilan waxaanu leenahay umad yahay dib uma fiirisaan daqaradiinnii iyo dulmi iyo qabyaaladina waa dabargooyinnii dulinnimo inaa qaayibteen waa wax daa'ima darsikuu idiin dhigay markuu idin dardaarayay dabuubtu lahaa timacadde yaa idinka diimoonoo ragoro idiin dhigayba waa idinku daalaynaana duugta nabarada wixii daqarayii gaadhay axaadiis daciif iyo nasbaa lay daliishaday dalkii way naga haysanee laygu duudsiyey dambarkaan ka weeriyay intaa dunida soo joogay ku dagaalan reerkeenu nahay baa waxay dilay oo waxay daashaday qabiil laygu dagaya teer iyo dur ayaan ahaa doqon lahaystaa oo dantiisa ugu gaadhaya iyo daacadu ahay dusha waxaan ku sidibaaniyaal daasadii tubay war waa baaniyaallo dantiinu kuma jirto kala soo hadha dantiinii mustaqbalkiina kuraastooda u muuqata qaarna way difaacanayaan qaarna way doonayaan marka laydin laayo ee nabadgelyada iyo amniga lagu ciyaarana habeenkii baa laysu soo dusayaa habeenkii baa laysu soo dusayaa dabadeetana waa la shiriyaa waa la shiriyaa wixii dhintay ilaahay ha u naxariisto baa ka dambaynaysa yaa dhimanaya waxa dhimanaya dadka dhallinyarada ah ayaa dhimanaya oo la doonaya in madaxa laysu geliyo qabyaalo loo xambaariyo oo qaarna kursi difaacaan ugu fadhiyo qaar kalena nin kursi doonaya ay ka soo horreeyaan marka dhintaanna waa la heshiinayaa waxa la odhanaya samriya ilaahay iimaan ilaahay naga siiyo wuxuu dhintay horta haddaa isu qaadateen labadiina dhinac marka tihiin kulmiye iyo marka tihiin iyo wadani marka tihiin haddaa isu qaadateen ina dadka maxaan ku dhahdaa laba xero ku kala xarayn kartaan dabeedna sidii dibiyada isku diri kartaan horta waxaan idiin sheegaynaa inaanu arrintaa idinka badbaadinayno haddaa fikir noocaasi uu idinku jiro oo aanu maxaan ku dhahaa aanay idiin suurogelayn inaan dadkan kala qaybisaan oo gidaar dhex dhigtaan oo maxaan ku dhahdaa ay dadku maxaan ku dhahdaa iyagu isku jeestaan
waxaanu leenahay walaalayaal dadka ha isku jeesan inay idinku waxaanu leenahay in awooda ugu sare waxaanu sheegaynaa labadooda kulmiye iyo wadani waxaanu sheegaynaa awooda ugu sareysa ee dastuurkeena wuxuu qoraya awooda ugu sareysa ee dalkeena leeyahay waa shacabka iraadada shacab baa shaqaynaysa shacabku wuxuu doonayaa shaqaynaysa shacabku wuxuu doonayaa waxa weeye nin waliba inuu maxaan ku dhahdaa shacabku wuxuu doonayaa waxa dastuurku dhigay nin waliba inaanu muddo koror samayn ee uu madaxweynuhu ku qabto 13 November doorashada ku qabto maxaan ku dhahaa dastuurkeena iyo shuruucdeena xeerarkeena waxay dhigayaan in ururada la furo 10 sano mar la furo taasna waqtigeedu wuu taagan yahay 6 bilood ka hor weliba anagu hadday mucaaradku moodayaan inaanu maxaan ku dhahaa xukuumadda garabka saarayno ma saarayne doorashada madaxweynaha waa in 13 November la qabtaa hadday moodayaan maxaan ku dhahdaa in maxaan ku dhahdaa kulmiyana inaanu xagga kala garab saaraynana waxaanu leenahay ururada waa in la furaa innagu waxaan leenahay labadaba waa ku kaxaynaynaa labadaba waynu ku kaxaynaynaa ku kaxay buu yidhi labadaba waynu ku kaxaynaynaa saasaa inoo ballana iraadatu shacab baa inoo ballana shacabkaana awoodda ugu sareysa si dastuurka ku qoran xisbiyadan la sheegayo waxaa ka sareeya shacabka daneeyayaashii doorashooyinka ayaanu nahay hadday ururo tahay iyo hadday xisbinimo gudubto tartan la geli doono ay tahayba waxaanu isweydiinay in culays isku mid la saaro tan diiwaangelinta ururada iyo doorashadii sidii loo geli lahaaba waayo doorashada ayaa muhiim iyaduna waxaan isxasuusinay inaanay dan ahayn qaranka iyo ururada cusub midnaba in la yidhaahdo 4 urur baa soo baxay laakiin la yidhaaha lama garanayo xilliga doorashadii la qabanayo waa qodob muhiim ah taasina waan ka wada hadalay waxaas oo dhan waxaa ka wada horeeya arrinka nabadgelyada oo aad moodo in aad kor loogu qaaday xasaasiyadii shacabka gudihiisa ama ha noqoto khudbadihii maalintii dhaweyd ka baxay kulankii dabaaldegii 20 guurada xisba kulmiya ama ha noqoto qolada mucaaradka qudhoodo iyaguna hanjabaad diraya fariinta ugu culus ee maanta halkan aan ka jeedinayo waxa weeye war doorasho markay noo timaado inaynu isku carino federaal baa tahay waayo qolada kan yaraadan shalay baa laygu dilay federaal waa arin aad iyo aad u kadeedan shacabkan ayaan la gelinin walaahow dalkana nabadiisa inaan ilaalinaa waa muhiim oo wayna wada saaran tahay arrinkaasi labada qolba waa inay dhulka dhigaan dowladdu waa inay ka tanaasushaa iyo xisbiga kulmiya inay cid federaal ku eedeeyaan federaal iyana isku eedeynin xabada xune federaalkee xamar in badan baynu ridnay oo ragga qaar ku ridnay dhowr jeer baa la kufoo laga kacay maanta kelmaddaasi iyo hadalladii laysyidhi in la soo minguuriyaa siyaasadda xaaraan bay ku ahayd amniga dalka xaaraan bay ku ahayd sunno cusub oo siyaasadda loo iba furayay bay ahayd laakiin aragtiyaha liita ee xisbiyada qaar iibinayaan annagu urur gurmad ahaan gurmad baan ka nahay wuxuun baan kusoo koobayaa maxamed ow xabadda federaalka weli la ysku ridayaa rag bay wadnaha kaga dhacaysaa maanta laakiin insha allah dhiig joojin ayaanu ku mudaynaa dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed